السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا محترف تكنولوجي وبرنامج حسبان وكسو بيرني جرك عالمي محترف برودكشن. فضلا هذا سبسكرايب كرين سبسكرايب صار كومنتي شير كانوا مهم هدي آذن فرن كان بلايلك سي أدنا لا سocota wararkii ugu dambeeyay aan soo bandhigno. fadlan qaybta ka balaylka riix si kugu soo dhacaan muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo dhigno barta YouTube-ka. maanta waxaanu eegaynaa iPhone waxa uu soo saaray iPhone 11 waa iPhone-ka ugu dambeeyay ee iPhone soo saaro, waxaana uu ka dhigayaa kan iPhone-ka wuxuu ka dhigayaa kii ugu awoodda badnaa dhan waliba oo la tartami kareyn telefoonada kale. waan ognahay sida sanadii u dambeeyay tartamada waxaa ka dhaxeeyay shirkadaha waaweyn sida laba shirkadooda kala ah Samsung iyo Apple. marka Samsung iyo Apple waxa weeye waa shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara smartphones-ka iyo adeegyada kale, laakiin dadku waxa aad u xiiseeyaan ay jecel yihiin waxa weeye waa smartphone. marka waxaan idin hayaa maanta xog baan idinkaga haya iPhone 11 oo soo baxaya sanadkan dhamaadkiisa September dhexdeeda aan rajaynayno inuu soo baxo. waxaanu ku soo kordhiyay wax aad u weyn, waa waxaan la aamini kareynin. featureska ku jira waa wax aan inaba caadi ahayn. waxa maanta ka dambaysa sanadka ka sii dambaysa soo ifbaxaya aaladaha casriga ah ee la isticmaalo, taasoo sii horumarinaysa sanadka ka sii dambaysa bulshada adduunka ku nool. markaan eegno iPhone iyo Samsung, Apple iyo Samsung waa labada shirkadood ugu waaweyn ee wax soo saarka aaladaha isticmaalkooda ay ugu badan yihiin, khaasatan waliba smartphones marka la yiraahdo. sanadkan waxaa jiray tartan u dhaxeeya labada shirkadood ee xagga smartphones-ka wax soo saarka. shirkadan u dambeysay hadda sanadkii u dambeeyay shirkadda Samsung waxa uu soo saaray telefoon la yiraahdo Samsung Note 10 kaasoo noqday kii ugu quruxda badnaa Abid ee soo saartay shirkadaasi. way jiraan shirkado badan oo la tartama sida LG, Huawei, Windows iyo kuwo kale badan, laakiin dadku waxa ay aad u jecel yihiin waa shirkadda la yiraahdo Apple iyo shirkadda Samsung. laakiin dadka badan waxay xiiseeyaan adeegyada khaasatan smartphone-da. maanta waxaan idin hayaa iPhone 11 oo ah noocii ugu dambeeyay ee Apple soo saarto, waliba ka duwan kuwii hore naqshad ahaan, qurux iyo features badan oo lagu soo kordhiyay. wahagaag marka iminka waxaan ku hayaa maxaad ku xulan lahayd iPhone 11 muxuu kaga duwan yahay kuwii hore. qodobka koowaad waxa uu kaga duwan yahay xagga kamerada. iPhone 11 waxa uu leeyahay triple camera wax la yiraahdo oo xagga dambe uu ku leeyahay kameradaasi oo ku sahlaysa in aad si waafic aad u sawirato ama u duubato video adigoo la mid ah adigoo ka duubanaya kamerada digitalka caadiga ah. waliba waxa weeyaan kameradiisa ilaa 51 MB gadaal. waxa kale uu leeyahay kamera hore oo qarsoon oo mid yar iyo mid weyn ah oo xagga sare oo self control kamerada ah. waxa kale uu leeyahay battery-giisa badana iPhone-da waxa laga qayliyaa oo dadka shacabka ay maxaa la yiraahdaa dadka isticmaalaha ay cabashadooda ugu badan waxa weeye battery-ga ayuu ahaa iPhone-ka, laakiin kan ciladiisa iPhone-ka battery-ga ilaa waxa la gaarsiiyay 5000 waxana mid xawaarihiisu aad u badan oo ilaa ku gaarsiinaya maalmo inaad isticmaasho adigoo aan chargerin. waxa kale uu iPhone lagu tijaabiyay aaladii ugu horeysay ee iOS 13 kaasoo unbox kaasoo ugu horeeya kii lagu tijaabiyay iPhone 11. waxa kale uu leeyahay xagga storage-ka ilaa iyo 512 gigabyte buu leeyahay oo ka badan intii kuwii hore. iPhone-da sidoo kale waxa uu leeyahay connectivity-giisa waa 5GB wireless oo connectivity ah. waxa kale uu leeyahay waterproof oo biyaha oo si guarantee aad biyaha u gelin karto. kuwii hore xogaa shaki ba ku jira, laakiin waxa weeye waa si guarantee baad biyaha u gelinaysaa. waxa kale uu leeyahay kalaaro kala duwan, xagga display-giisuna waa very okay. iPhone-kan 11 anigu ma maleynaya mid la mid ah in hore loo soo saaray. iPhone-ku wuxuu soo baxayaa 2019 iminka lagu jira 2019 aad bas ku garanaysaan dhamaadka bisha September. barnaamijkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. barnaamijka waxaa taabageliyay oo isku soo diiriyay Carwo Ogaal. barnaamijka inta ku kulmi doono waa anigu aan muxtarif channelka daawanaysaan waa muxtarif production.
fadlan ha ilaawina subscribe inaad saartaan channelkan xagga gambalelka aad furataan si aad u heshaan fiidiyoyaasheena u dambeeyay muuqaalada aan soo dhigno xaggan bartan YouTube-kan ku leenahay aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.